أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي عاد نقو عصوبتهاي مع السند وان إذي السلام يا فرم على سيدة ميديا وان إذي السلام بقول توني يا فرطة هذا كل سلامي عن روائنا كهد الله وحي رول فارك يعني الفكر فيه أه. فرما جهد للده قالما لغانا سارة مدحتو يو قود لاوة ينك ليراه دواء إن لده بردو قاقار وإن لده بردو انتاس يعني الفكر فيه أه. إن لا يسكد عيما هنا وحكرا وانا نمارا لبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولالها على سيدة ميديا waxaan rabaa runtii inaan aragtideeda halkan ku soo gudbiyo warkayga xalaan soo duubana shal duubana halkan runtii wali ku jira laakiin mid kale aan rabaa runtii inaan halkan ka soo gudbiyo inqilaabkii dhicisoobay oo labaad runtii aniga waxay la tahay inqilaabku sidii wali u taagan yahay farmaajo intuu joogay Fahad Yasiin iyo kooxaha la shaqeysta ama ajaanibha ahaadaan ama soomaaliha ahaadaan cid kugul ama argixisada ahaadaan cid kasto yihiin runtii afgambiga sidii u taagan yahay waxaan isleeyahay in laga feerijignaada wanaagsan oo laga taxadaro abniga iyo abniga iyo siyaasadda iyo wax walba iyo argagixisada xaggeed iyo dhinacyo badan runtii in laga feerijignaada wanaagsan runtii waxaan kaloo dhihi lahaa madaxweynihii hore farmaajo runtii in la yiraahdo wuxuu noqon karaa musharax madaxweyne aniga runtu waxay la tahay waa nin dambile ah oo ah baalkii sheekh dhagar qaba ah runtii in la xiro ku wanaagsan yahay maaragtaa xabsi guri ama la geliyo ama xabsi caadiya ba runtii la geeyo uma qalmo mana la dhihi karo magaaladu iska joogayo wuxuu noqon karaa musharax la mid ah musharaxiinta kale sababtoo intuu dhibaato dalka u geysta waa la ogyahay oo tii maanta ugu dambeysay marka runtii waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed iyo ummadda xamar ku nool iyo bartamaha iyo koonfurtaba runtii iyo ummadda soomaaliyeed oo runtii rabo waddan soomaaliyeed iyo dad soomaaliyeed inay sii jiraan inaan la iska ilaaliyo ninkan inaan musharax laga soo dhigin waanwaanta hadda uu geli doono rabo inuu dib ula heshiiyo ninka la yidhaahdo roblo ula heshiiyana runtii inuu roblo iska ilaaliyo uusan wada hadal dib dambe ula yeelan ninkan ama wuxuu rabaa ha akhristo ama sixir ha akhristo ama wax kaleeto ha samaysto ninkan hagardaame ma daynayo intuu waddanka joogo runtii waxaa wanaagsanaa lahayd maaragtaa in go-doon la geliyo oon maaragtaa waxbana laga waraysan tala iyo tusaale midna waddanka wax ku saabsan inaan laga waraysanin sababta waa nin qaa-in waddan ah oo ilmihii dadka dhameeyey oo laleeyahay intaasoo kunu ku guray dagaalo waddamo kale oo magaalada xamar maalin kasta askarta moryontowken ku dhameeyaan dadka oo maxay ahayd dadkiiba kala gaabiyey shantii sano hadda ugu dambeysay marka runta waa wax laga xumaaday in la yidhaahdo waa wuxuu noqonaa musharax musharaxiinta kale ka mid ah waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaaruhu runtii inuu musharax u aqoonsado ninkaas ama dadka soomaaliyeed u aqoonsadaan madaxweynihii hore iska ahaada haduu rabo laakiin in laga musharax laga dhiga aniga ilama wanaagsana mideeda kale waxaan arkaya madaxdii hore kuwa kamid oo soo dhahayaan madaxda waa inay heshiiyaan ninkan madax lala heshiiye ma ahan ninkan wax lala heshii kara ma ahan ninkan wax u yeelo wax asabtiis unbu wuxuu rabana lama yaqaanay wuxuu yaa midna marka runta waxay fiicna leh dadku inay ka waantoobaan inay yidhaahdaan hal heshiisiiyo iyo kan iyo madaxdu khilaafkooda hoose u dejiyaan iyo madax dambe meeshaan lagu heshiisiyaa ma taalo ilaahay haddaa ka cabsanaysaan ummadda soomaaliyeed iyo dadka u ka dhashay ra-iisul wasaaruhu ama dadkan kasoo jeeda gobollada dhexe iyo magaalada muqdisho iyo meelahaasoo dhan runta inaad iska ilaalisaan oo hadder inaan haddana laynan kala furfurinin maanta waxaa arkaya dad dhahay waxaa layidhi 48 saacadood oo loo qabto waxaan isleeyahay iyagoo la cashaynaayo berina waa la arki doonaa ama la quraacanayo farmaajo kuwaas qaarkood marka runtii inaad ka waantoodaan way fiicnaa lahayd war waddanka wardan dadka iyo dalka ninka laga badbaadiyo war ninku waxyaabihii isku xirxiray 5 sano lasoo dhaafay waa idiin dhiman yihiin magaaladayna ka buuxaan ninkan meel walba hub iyo miinooyinu meel walba ku aasay iyo argagixisuu magaalada dhan ku wada aasay iyo maxay ahayd iyo gobollada ku heeraaran oo dhan intuusan ka helin ama maaragta hadir asagoo gacanta ku hayo marka runtii waxaan anigu soo jeedin lahaa ninkan iyo ciidamadii meesha uu ku soo diray ciidamada laleeyahay waran iyo haramcad iyo gorgor yar raggaas waa in hubka laga dhiga runtii iyo dareyskaba
sababtoo ciidan Soomaaliyeed ma noqon karaan kuwa kale dadka Muqdisho ku leenayaan ama magaalada banaankeeda ku leenayaan dadka ayaga naftirkooda runtii waa in hubka laga dhigaa sababtoo waxay difaaceen mana dadkii Soomaaliyeed oo ay u adeegi lahayn xaasid ku noqdeen cadow ku yihiin gabdhi yar raad kufsin wadareed maalin kasta loo geystaa iyo wiilasha yar yaraa marka runtii wax soconaya ma ahan runtii waxa kaloo dhiilaa wiilkii yaraa maaragtay maanta inqilaabka ka badbaadiyay madaxtooyada dhexdeeda runtii wiilkaas in laga fakaro iyo wiilal kaloo badan oo ciidamada ka tirsan sida Colonel Gilac oo kaloo hadeer banaanka meelahan soo taagan oo warbaahinta meel walba ka hadlayo runtii waxaan dhiilaa raggan waa inay isku tashtaan raggan badbaado qaran runtii waa inay isku tashtaan rag iyo dumarba hadday leeyihiin culimi u diin iyo wax garabba runtii waa inay isku tashtaan waa inay nafsadooda badbaadiyaan in nafsadooda nafsada ilmahooda hadday ilmo u dambeeyaan iyo noloshoodaba runtii iyo dalka dadka iyo dalka Soomaaliya waa in la badbaadiyo runtii farmaajo nin la yiraahdo madaxweynihii hore uu ahaa iyo madaxweynuhu noqonaa iyo waan halal gala iyo Fahad Yaasiin ay yiri maraysal wasaaruhu waa inuu ceyriyo ninka Itoobiyaanka asaga ka hoos shaqeeya oo rewqooyiga magacooda ku jooga rewqooyigu wuxuu ku ogyahay malahan waa nin Itoobiyaan ah oo saraakiisha Itoobiya uu koreyso ugu sarsareyso ku jira uu ka mid yahay la yiraahdo ninkan waa inuu ka dajiyo meesha dadka sirtiisa geynayo oo wadanka sirtiisa barnaanka u safrinayo ra'iisul wasaaruhu waa inuu xilka ka wada qaado xilka ka wada wareejiyo runtii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calan sida media walaalahayga sharafta leh ee jecel waxqabadka ummadda Soomaaliyeed iyo dhiirigelinta meeshaan isku bahaystay ee dantoodii u daayay danta shacabka Soomaaliyeed oo ku mahadsantiin jasaakum allahu khayr wa jaza. Saakaaniba waxaan rabaa inaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed. Horta ummadda Soomaaliyeed farmaajo sidii kusoo dhaweysay Ilaahay waa ogyah, Ilaahayna waa wax walba u joodaa, wa casa wajalle wixii qarsoon iyo wixii banaanka yahla waa u joodaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay awalan gacnaha isqabsada meel kastoo joogtaan, qabiilka farmaajo uu wado yaan la dhageysanin. Farmaajo waa u khaas wax uu wato, wax asaga u khaas waa. Dhibka uu halkan ka geysanayo waxay saameysay garbaharii, saameysay galay, saameysay abaar iyo gaajo iyo bala lagu Ilaahay ku gadiyey. Dhibaatada uu ku hayay shacabkii kalsoonida u muujiyey ee doortay, dilka uu ku hayay, xoogguu ku hayay naagaha dhilooyinka uu baneeyey ee diinta uu ka leexday, waxaan diinta ahayn uu ku dhaqmaayo oo shacabka Soomaaliyeed lacagta laga qaaday, xoolihii laga qaaday, niman iyo naago aan sharciga isku banaynin gurigu ijaaray ee shacabka Soomaaliyeed xaqoodii ku biilayay. Hortu ninkan isaga rogmanay kalsoonida ummadda Soomaaliyeed u qabtay baana rogayso. Ilaahay qaa'inka ma qabto wuu daajiyaa, laakiin mar buu qabtaa. Farmaajo waa la qabtay, saasuuna ku xira Ilaahay ku qabtay. Mar dambana dhaqaaqta mama samayn doono. Allahi kafuru raxiinka habaa qabtay oo shacabka Soomaaliyeed oo muslimiinta wada sunniga uu u keenay faqsiga iyo wasaqda iyo dilka iyo dhiigga iyo xalaalaysiga xoolaha agoonta iyo wax kasta banaystay ee madaxweyne cadil aan ahayn ee madaxweyne qaa'innimo kusoo fariistay kursiga uu ahaa, hal kelmada oo ummadda Soomaaliyeed ku dooratay kusoo galay oo Nairobi uu ka sameeyey kusoo galay dadkii ummadda Soomaaliyeedna waxa waaye ummad oo waxa waaye dhammaanteed alla aamin ah, aamintay ee tiri ninkan waa nin cadil ah, waa nin cadil ah, waa horumar idin gaarsiin doona, dalka dhibaatadu ka dulqaadi doona. Dhibaato uu noo keenay ma ogi, dhibaato nagama dulqaadin. Faqsi uu noo keenay ma ogi, faqsi nagama dulqaadin. Dil uu noo keenay ma ogi, dil naguma dulqaadin. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhammaantood wuxuu dilo, aabayaalkiina wuu laayay, hooyooyinkiina wuu ku daray. Dal iyo dadba wax noo nool malah. 5,000, 6,000, 7,000 wiil baa meelay noogu maqantahay ilaa alaana aan la ogeyn. Oo Soomaali oo dhan ka tirsan oon la dhihin reer Hebelbese waay, Soomaali oo dhan, magaca Soomaaliyeed oo dhan, oo nana waxay isku soo baxaysteen caruurtaas
مدحوين عادل هم ملينين وهم وضع إمادين كل ود هو وضع قرطي كل ود ما نكرد إلا الآن لم يقن ولا ليه لو شعب كسوانيد وحن قاعد صنية إيني برنام بحان إيني قرب سيان إنتو دانت الصومالية دانينيسو إيه قرن الصومالية دانينيسو رئيس وزارة قرب سيان أي برنام بحان أنا ودي لكم باقي تقالكم باقي لكن وحن كوب باقي إيني موجيان نعاب كودة إيني إسكد القادان ظلميقا iyo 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 dibaatada lagu hayo iyo faqsiga iyo arruur la gaalaynaayo iyo wax aan wariyeen arkin arruur la xadaayo arruur la dad la qalanaayo balaayo dhan gaalo dhan noo imaatay xalana uu noo sameeyay xalana wariyeen dawladii koorayo dhan xalana noo sameeyin asaga noo sameeyay xalana meel dadkana lagu dilay oo dadkana lagu shirqoonay naadaha lagu kala gadanay adduun الدويد هو نقول رجع نكاس لكن الله دت وحنا هاي مسلمين اه وصلنا اه إلهي بن ثلاث صارنا هنا وحول والبمر كتسمين سنة الله أكبر كوجا نكان وين لا شهيد ونن عدا يستجعل مديس وقال الرع وقال الله شيء ون إن نبديم تين وحلو كل هين ونن قال نك الله شيء من شبه قوم فهو منهم أصدق وقالوا شبهي وأص يكوي وإن لسك قبطها وإن لسك قبطها أنت قال أي جعلي ده نبو نبني أنت قال جعلي ده نبو مني ما حد سويسين ولا لي الصوم عليه وحوى هي لم تدلي لم تدلي ينكر طبعا كل ويل بنا ما كان سألوا دلا لازم وإن عرفت أبيان كدو دلي أدتك أي ولا يبن وإن أنتو خد أنتو مال أوجرو كسب رايان عرطوري ومال كوجير أسانان وصن الدنيا وصن كل دقاقين سادة سواي ما هما هابا نقدرين أصدق إيو انت الرعسان عرطان يان الدل يان حبط له وقصارين حبط والعك يان له وقصارين وحبط له من كاس هلو قردو حبال نولي هلو قردو مال وصا أفاديو كورنو استاقي كرين هلك هالا فريسيو وير ويريس إيه كرنو استاكر الدنك كركيسا لو عذاب دادك وو عذابي شعبك صمان وو عذابي عروف تنجب وقطي دينتي ونغا الساري بوحو البو سميجي نفاق سيو لنبو اوهر سادي دولد ودولد للاي لعبتين وبابي وحان هيسنو لنبو عوني قالوا له الشي قالوا الله الشيري قالوا وطا مرايكم بان الله يناي دادك ان الله يناي مرايكم واي ساعن كود هيلبك للساري بينك قديان saxankii allahu naxariistay ciidid oo saxankii uu hilibka saa u saaray hilibkoodi buunaga nuunaga arsanaya sharaf mareekan boo dhinac naga laynaya dhinac sharaf Ethiopia nagu laynaya gaano dhanbu walaal la yahay marka sidaasana lagu dhameynaya kumada Soomaaliyeed ha israado yey sa qabiil u yeeli ninkaas ninkaan nin qabiil lama qabiil malaha qabiil ha u yeelin taaro taaro yaala dhin taaro iyaku ugu daray u dhameeyay eberkasi marka wuxuu dhaafay mala daaradii lahaydeen gabadhii ninkeedii oo xamilada ahayd aloosh ku dhay waki lagu dilay een lagu dilay Kismaayo sabab ma soo gali kara meeshaas iyaka dileen marka oo majeerteen ka ahayd majeerteen iyo haween waa isku mid isku siba loo leenaya isku si meeshu Maxamed Siyaad ka hayay buu ka hayaa asagana marka een hal nin bisa ka badbaaday توب نمدي سي سيركيس وحوا مدحوينها سومالي لين مو صبيحي ننكاس كوراتي وكاقاتي كل كو مالا الفريسيني قهربو ياسيبان كاقرست او ايت الكرسي كاقرست ايليسون وجيسي وجيسي ايسان وناك بيسكو اقمارين انهان واها ننقال يعني المسلم ماذا اسكو دارسان كارو مركا يعني ننكاس ويعديس ويحيس موت سوماليات سي ترتيبه halo qabto gadaal halo xiro madaxweynaha hadhiina waqti hor uu 4 sano soo dhameeyay ee uu galay oo khayaanada galay 4 sano oo dadkii u xasuuqay ee uu madaxweyn ahaa hadda laakiin madaxweynihii hore waa wali bas waxaan ku dardaarmaynaa umada Soomaaliyeed sawiradii simeena ku dhagsan sawirada dhan hal lagu tarqa lagu daaro 10 berri ka banaan baa asla سيب حبط قد قصاص اللي لو سوق بصل قالوا وإلا إيه جرت عسى وحنا قبل ما يس قالوا وإلا إيه جرت إيه إلا جرت قال لها آمنين فسوسارها قالت يؤمنين قالت يؤمن إلهي اسكو حرة بس
إلهي لا إسكحرنا وحك لا إسكحرنا قالنا ها آمنين قال لا سود ويسن قالوا دنا كبحي ودن أدبنا دي السلام يا السلام عليكم على السلمية ودي السلام يا سلام تسلام كم بعد السلام محدش يا مدرين بقول شو تو الله ولا شو يمد طبعا ترى واحد مغلاي أفرتن إيش دي الساعة لقب شو غير له هني يمكن هاي هوية هاي أفرتن دي الساعة وقبتين ku xisaabtay maayaan wixii uu jeneraal dilay wixii uu barasaab dilay wixii uu wiil god ku riday salac ku uray ku xisaabtay maayaan maamul goboleedyada aad haddaan u baxo maamul goboleedyada aad ka hadashay la leeyahay taageeradoodii lama ogaan waa ninkan israa'iili waay cajaladaa ka duuba nimankan ma isdhaqaaji karaan mataqaana waxaa lasoo dhigaa facebook lasoo dhigaa inay iska aamusan nimankaas labada ragga aho cajaladu ka dumna ciidanka mar walba isku ilaaliyo oo aanba uba gelin xataa gurigiisa waa kuwaas codka diidmada la soo booday kuwaana waxay diidi karaan male mataqaana qoorqoor iyo lafta gareen iyo cumar finish iyo balaayadoo waxaa arkayo dhan cajaladaa ka wada duwan mana dhaqaaqi karaan markayaan loogu cil qabin cod soo dhiibta nin cajalad xumbe ka taalo suuqa oo aan dadnimadiisu dib dambe usoo laabanayn haddii cajalada la sii daayo wax uu qaban kara malaha waa inuu iska aamuso xaq uu leeyahay marka nimanka aada moodiin inay u shaqeeyayaan balaayadaasa ka duubana hala yaabina asalaamu calaykum cala sida midiya waa idi salaama dhammaantiin waxaan ahay maama soomaaliyeed waxaa la yidhi god jira geed hadduu ku yaallo waa goynaa waana sii gudnaa waxwaaye nimaa ku shirbay marka ninkaas waxay ila tahay hadiina meesha aan laga bixin wax xagaaga ayna jirin dowlad haddaan rabno waa inaa dadkaas ninkaas meesha laga bixiyaa qafoo soo dirsa qaftoo soo dirsada waa ku inkiraa haddana inoo soo dirsaday ninkii uu ku inkiray xabsigaa ninkii la dhiga marka waxaa ogaatiin ku quus qaata ninkaasito inta soo dirsaday uuna ku inkiray ma aqligaa la adihin see maxaa idinka qaldan waxaa la yidhi lo-ay nimaa ku aroori doona oo ku ceelgeyn marka ma fahmi kari waxa dhacaaya ma fahmi kari marka ninkaasita iska qabta haddaada iska qabannahana saaleel ahaahaa ilmaha la dilaa ilmaha yararkaa la qalqalohaya cunugaa la kufsiyohaya wax dhibaatooyinkaasoo dhan weligeyn ma arkin anaka weligeyn ma arkin waa caadi ma ahan waa wax curato wax hadda yimid oo bilaabo waay wax hadda ku dhageyna ku cusub waa marka calaa kulli xaal waxaa idinka codsahaa inaa ninkaa iska qabatiin ma waan dambo inayn dhicin waana idin wada salaamaa dhammaantiina saa u dhantihiin soo dhawaada dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.